haasaawihiiba waxa laga aaminsan yahay fikir qaldan haye oo ah qofkan aad la haasaawisan adigu leedahay haye inantii waxay ku leedahay mar haddaynu sheekaysanayna inagu aniga kuleba gabadh kale lama hadli kartid dadkiis qabi ma teleefonkaygu ma dhegeysan kartid saacad kuma waayi karo hadda ma aragtaa markaan kuu baahdo waa inaan ku helaa markaan kuu baahdeen doono inaan ku arko ama waxba kula kulmo waa inaan ku helaa hadda ma aragtaa haddii ay aragto inantaas adiga oo gabadh kale commenti ka bixinaya ama sawirkeeda meel kale soo dhigaya qalbadaa jabaysa dhalinyaradina waxay ku leedahay uu khiyaamay daacadnimada gabadheeni markii ay 15 sano soo gaadhay way qaan gaadhay mar hadday qaan gaadhay dembigay gasho iyadaa lagula xisaabtamaya hadday markii ay 15 soo gaadhay ay qof disho sharciyada islaamku waxay ogolshahay in loo dilo qofkii ay dishay camdan u dishay laakiin waalidkii ma oga gabadhan mar hadday qaan gaadhay inay tahay qof iyadu xorriyadeeda iyo go'aamadeeda gaari karaya dabagal baa lagu haynayaa xagaad qabatay xagaad u baxday hadday dhaqaaqdo waa la dilaya دكتور بركن halka dhex marayno hadaan su'aal ka weydiino bal xanuunada dumarka ee nafsiga ku dhaca adigoo kuwa tilmaamay ee gaarka iyagu leeyihiin maxaa kamid ah xanuunada inta ugu badan dumarka aadka u saameeya ee aadka ugu badan waxa kamid ah wax loo yaqaan niyad jabka ama depressionka afka caafimaadka lagu dhaxlo caadi waxa weeye u leeyihiin in badan oo kamid ah waan la noolyihiin dadka ugu badan ee yimaada ee mushkiladaha ka cabanaya haddii aan nin iyo laba iyo saddex aan arko waxaan arkayaa tobanaan kale oo dumar ah ama reer ha lahaadaan ama yaani lahaanin xanuunka horta waxa weeye common buu ku yahay dumarkii maxaa keena depressionkaas dhinaca waxyaabaha ugu badan ee cawdaan maxaa kamid ah marka depressionka la joogo ma xagga xiriirka la soo marayba ma nolosha maxaa ugu badan waxa ugu badan ee arkaa waa mushkilad ka haysta xagga ay ragga ay la nool yihiin kuwaan kartay qaar reer la mise qaar aan lahaynba labadaba nin tii waxa weeye reerka lahayna dhibaatada waxa ku haya ninkeeda matalan uu la guursaday matalan waxa laale waxa u baahneed oo dhan isaga ku xidhay marar badan baan sheegnay inaanay gabadhu farxadeeda oo dhan aanay ninkeeda ku xidhin deedna gabadhii farxadeedii oo dhan bay ninkii ku xidhaysaa deedna waxay u nuglaanaysaa waxa weeye haddii uu ninku ka dhaqaaqaba way niyad xumaanaysaa caaw soo habsaamaya niyad xumay dareemaysaa biilkiibu kala habsaamaya niyad xumay dareemaysaa oo maagaya niyad xumay dareemaysaa waxa weeye gabadh kale la guursanaya niyad xumay dareemaysaa hadda maarta markaas waliba quusanaysaa hadhowtana isku ciilkaaminaysaa wanaagyada hore u soo sameysay ninkeeda maxaad sidana nin khaayina baad la joogtaa ee ku khiyaameynaya noloshiisa agtiisa waxba kama tiyid muxuu adiga kuu dariyo muxuu kaaga fakari waayey hadda maarta marka taas waa dumarkii reeraha lahaa dumarkii kale ama hablihii kale aan iyagu reeraha aan sameynina laba meelood bay uga timaadaa niyad xumadu mid waxay uga timaadaa hooyadeedii aabaheed oo ku haya control xad dhaaf ah gabadheeni markii ay 15 sano soo gaadhay way qaan gaadhay mar hadday qaan gaadhay dembigay gasho iyadaa lagula xisaabtamaya hadday markii ay 15 soo gaadhay ay qof disho sharciyada islaamku waxay ogolshahay in loo dilo qofkii ay dishay camdan u dishay laakiin waalidkii ma oga gabadhan mar hadday qaan gaadhay inay tahay qof iyadu xorriyadeeda iyo go'aamadeeda gaari karaya dabagal baa lagu haynayaa xagaad qabatay xagaad u baxday hadday dhaqaaqdo waa la dilaya inamadeedii baa walaaladeed baa ilaalinaya aabaheed baa ilaalinaya gaar baa laga hayaa doctor may taa qudheeda meel la oran karin hadee maadaama maraaxiisha maraysa xaalad muraahaqa inagoo sharaacada islaamka ilaalinaya taa qudhiisa in gabadhii laga warhayo dee iyadoon xadhkaa loo sii deylay in nasaaix iyo la ilaaliyo miyaanay diinteenu bayna tilmaamin oo gabadhii lala taliyo marka waxa la sii daayay miya may waa sax in lala taliyo in la ilaaliyo wadadeeda saxda ah waxay u baahan tahay loo sheego waa kugu taageersanahay laakiin wadadeeba nagu sheegaya wadada macquula wadada aan doonaya qodoban kugu daro Sheekh Jamaalo xanuunada maskaxda ku dhacay da'da ugu badan ee dhacaani waa 14 ilaa 24 sane maraaxiisha 14 ilaa 24 waa 10kii sane uu qofku ama jaamacad gali lahaa mustaqbalka noloshiisa uu meeleen lahaa 10kaas sane waxay muraayad u yihiin sida uu noloshiisu ay noqon doonto waa wuxuu ku kala duwan yahay xanuunada caadiga imka dhiigkarka iyo macaanka iyo qofka wuxuu ku dhacay isagoo noloshiisa soo dhameystay odaygii ama islaantii wax loona iyadu 8 caruur dhashay ganacsi samaysatay jaamacada ka soo baxday baa waxa weeye loona dhiigkar baa laga helay ama odaygii macaan baa laga helay xanuunka nafsiga ay markuu 14 jir yahay qofku uu bilaabmaya waa daada ugu badan oo nugul yahay
waana daada ay tahay hooyadii aabbo qofkan in daryeel dheeraada loo sameeyo qofka xilligaa waxa ka qaldan xageebadu jeeysanaysa imka inantaas ma garanayso ninka aad doonayso inaad guursato maxaad ku dooran doontaa taasi maxay dhibaato leedahay waxay dhibaato leedahay marba waxa soo soo toliya role model ku noqon doona qofku wuxuu xilligaa raadiyaa his identity-giisu raadiyaa ID-giisu raadinaya shakhsiyadiisu raadinaya yaad ku dayan doontaa yaa role model ku noqon doona bal marka aan cunaqabatayn ku sameeyo anigu aanan aabihii maaha role model maaha hooyadiina role model maaha labadaba inantan waxay aaminsantahay inay tahay dad dambeeya inay yihiin oo nolosha baa la socday inantan iPhone 2 alifaysa ama 13 ama 14 ama 15 odayga aabeedna niiclu sitaa danka hadal buu sitaa islaanta hooyadeed ma taqaano baataaja mobilka WhatsApp-ka fariin lagu soo diro ma akhrisan karayso oo dawa hooyada ayaa aabahaasi role model ma noqon karaa inanteeda waxay u sheegaan intee in leeg bay aqbali karaysaa aad bay hooseysaa fursadda ay ku aqbalaysaa taa intaa waxay dheer haddii hooyadii aabihii jacaylkooda iyo dareenkooda ay u sheegi lahayn inantii ku odhan lahaayeen aabbo naftaada ilaali daryeel baan ku siinaynaa waa kan wadooyinkan way qaldan yihiin iska ilaali sharaftaadaad aad muhiim u tahay laakiin noloshaada xorriyaddeeda go-aan qaadashada adiga ale laakiin anagu maxaan kuu samaynaynaa inaanu kula talino ku hagno waxaad u baahan tahay baahiyahaaga inaanu dhinacaan aan dhigno inantu hooyadii aabaheed way dhegeysan lahayd baahideedii lama daboolayo oo inantii waxaa laga yaabaa inaanay daryeel dheeraada habluhu xaajaad iyo baahiyo dheeraada bay leeyihiin marka ay soo qaangaadhaanba laakiin hooyadan iyo aabahani kuma baraarugsana haddii ay isdhahdo wiil la sheekaysana maxaad ula hadashay war dowlaala xaq bay u leedahay inay hadasho inay hasawdana xaq bay u leedahay oo mustaqbalkeeda eegato maalintay 11 ama 12 soo gaadhay caadadii ay heshay maalintaasay gabadh weyn noqotay diyaar u noqotay reer samaysato marka culayska guriga gudihiisa ka haystaay xanuun nafsiga ku abuuraya waa inantii reerka lahayn meesha labaad niyad jab ku abuuraya meesha labaad ee xanuun nafsiga ay ka qaadaan hablaha reeraha lahayn waxa weeye xidhiidhada ay sameynayaan wiil bay la sheekaysanaysaa haasaawihiiba waxa laga aaminsan fikir qaldan oo ah qofkan aad la haasaawisan adigu leedahay inantii waxay ku leedahay mar haddaynu sheekaysanayna inagu aniga kuleba gabadh kale lama hadli kartid dadkiis qabi ma teleefonkaygu ma dhegeysan kartid saacad kuma waayi karo hadda ma aragtaa markaan kuu baahdo waa inaan ku helaa markaan kuu baahdaan doono inaan ku arko ama waxa kula kulmo waa inaan ku helaa hadda ma aragtaa haddii ay aragto inantaas adiga oo gabadh kale comment ka bixinaya ama sawirkeeda meel kale soo dhigaya qalbadaa jabaysa dhalinyaradina waxay ku leedahay uu khiyaamay daacadnimada lagaa doonayay waxay bilaabaysaa maalinta reer yeelato maalintaasaa lagaa rabaa inaad waxa weeye runta ku wada noolaataan laakiin inta banaanka la joogo dee waxaad eeganaysaa the best one haasaawu waxa weeye inaan ogaado ma isqaadan karnaa mise isma qaadan karno waa simgaarhkaad mobilkaa ku eegsanaa aniga ma gelaya areyga bedel mid kaloo gelaya ikan dabeedna kii ku habboonaa wad hadhowtaad qaadanaysaa marka inantii fikirkaasaa laga dhaadhiciyey inantii oo keliya maaha maca wiilkii baa lamida filmaanta jacaylka la soo daawanaya dabadeedna maanta niyad xumo inantaas dareemsa waxyaabaha la yaab kale waxa ka mid ah inantii haasaawahaasi dhowr nin bay la soo sheekaystay dhowrkii nin baa nin walba hadduu doono dee uu meelaystay gabadh kaluu raacay mid kaloo ka qiimo jaban buu helay ama mid kaloo oo danaynaysa ama fursadda waxbaa laysku dhaafdhaafaya ragguna dee nin walba waxbuu eegaya duruufaha kugu xeera cidda kugu aqbalaysaad ku qaadanaysa inantii dhowr baa la soo sheekaystay 25 maalintii maraysay waxay taagan tahay inantaasi imika guur diyaarumay maxaad doonaysaa inaan keliiska ahaado oo yaa farxaddaadii ku ciyaaray haddaad daba gasho horey raggu la soo sheegan jirto raggiibaa qaarkood kaga baxeen jacayladii waxa lagu yidhaha qalbadaa lay jabiye kulaada waayo walaalay markii aanad inankan aan la sheekaysan ka hor maanad qof faraxsan ma ahaan jirta ma ahaan jirta qof hadallo wacan oo hadalladiisu qurux badan inuu soo jiidashalo oo waxa weeye qalbi wacan ma ahayd okay qofkan inta aanad helin ka horba sifooyinkan wanaagsan waad lahayd qofkii yimi haddii uu iska tegey adiguba damaad mid kale eegatid adigoo sifooyinkaagi iyo wanaagaagii hore halkiisi kaska haysanaya in badan baan ka digaa oo dhalinyarada uga dignaa in waxa ugu badan ee xanuun nafsiya ku keenay ay tahay in xidhiidhadaasi huuhaada inta la galo dabadeedna aad qofka naftaadii oo dhan aad u dhiibto adiga arkay dahablihii 30 jira lagu wada joogaa inantaasi maalintii 18 jirka ahayd diyaar waxay u ahayd inay reer samayso maanta 28 marayso diyaar maaha لأنه لماذا؟ sababtu waxa weeye niyad xumo haysa
qalbigayga la soo jabiyay kuleeda waxay marba eegaysaa hareeraha eegaysaa reero dariskooda ah oo rag iyo dumarka isku xumaadeen mid saaxiibadeedoo lasoo furay mid kale oo dhibaata ku dhacday waxa intay isu geystaa wax kale maanta nin la aaminaba ma jiro marka inantaa waxay 18 jirkeed in lagu qabto Soomaa intaan saddegaan soo gaaray marka hablihi calafkuna iska jira iyo qoraanka Ilaahay marka dumarkii labadaas sababood baa u nuguleynaya xanuun nafsiya waliba marka laga yimaado xidhiidhadaas ka qoyska ayaa isaguna qodob muhiim ah hooyadii aabihii aanay garanaynin daryeelka inantan ay u baahan tahay hooyadii iyo aabihii inantan waxay ka jeceshahay wiilka ay la sheekaysato wiilka ay la sheekaysatay wuxuu siinayaa shaqti macaal waxaan hooyadii aabaheed siinin cashadeedu uga adeegaya chickenkeedu u diraya hadda aragtaa gaadhigu ku qaadaya taas malo daanyeer bay yiraahdaan qolada daanyeer taa qudhiis isaga qudhiisuna baahi gaar ah ka rabaa